His Excellency Recep Tayyip Erdogan, His Excellency Felix Tshisekedi, Chairperson of African Union, His Excellency Moussa Faki Mohamed, Chairperson of African Union Commission, Distinguished Justice, Excellencies, Brothers and Sisters. I would like to begin with by thanking the government of Turkey and its people for the exceptional hospitality accorded to me and my delegation. Mudane Recep Tayyip Erdogan, Mudane Felix Antini Tshisekedi, Mudane Moussa Faki Mohamed, Marti Sharafta Kale Mudane Yal, waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan idin kala soo qayb galo shir madaxeedka saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika oo ka dhacaya magaalada taariikhiga ah quruxda badan ee Istanbul. Ugu horreyn, waxaan u mahadcelinayaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda sida quruxda badan ee ay noo soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda Turkiga iyo Midowga Afrika qabanqaabada shirkan muhiimka ah. Inkastoo ay jiraan caqabado ka dhashay masiibada COVID-19, tani waxay muujinaysaa in xiriirka qotada dheeri uu keenay madashan iskaashiga Afrika iyo Turkiga. Waxaan qirayaa hoggaaminta aragtida leh ee madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ee ku aadan in Afrika ay safka hore ka gasho mudnaanta siyaasadeed ee arrimaha dibadda Turkiga. Shirweynahani waxa uu muhiimad istaraatiijiyadeed u leeyahay Afrika iyo Turkiga. Waxaan aad ugu rajo weynahay in dardargelintani cusub ay kor u kac weyn u keenayso iskaashiga iyo wax wada qabsiga guud iyo gaar ee labada dhanba. We are certain it cannot and will not happen without an effective and innovative enhanced partnership for common development and prosperity. Excellencies, distinguished guests and brothers and sisters, Turkey is a valuable supporter of Somalia's development. In this sense, Turkey is a true brother, ally, and friend of Somalia. As a nation, we are very sincere in our appreciation and respect for Turkey's developmental role and efforts. Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay in shanta qodob istaraatiijiyadeed ee iskaashiga ah ee hoosta lagaga xariiqay shirweynahan ay dhammaantani noo horseedi doonaan jawi nabad, cadaalad, xasilooni iyo barwaaqo ah, sidoo kale ay xaqiijin doonaan xuquuqda karaamada aadanaha, keenayaanna fursado aynu u simannahay dhammaanteen. Dhinaca kale, waxaan soo dhaweynayaa dadaalka hoggaanka Midowga Afrika ee lagu raadinayo xoojinta xiriirka caalamiga ah ee dhinacyada badan si aynu u joogtayno una xoojinno horumarka aan ka xaqiijinay soo afjaridda kala qaybsanaanta dhinaca waqooyi ee caalamka. Run ahaantii, waqtigan isku tiirsanaanta iyo isku xirnaantu ay muhiim ka tahay. Haddii aanan iskaashan, suurtagal ma noqonayaan in la gaaro horumar guud iyo horusac lagu tallaabsado. Mudanayaal, shirweynahani waxa uu ku soo beegmayaa xilli Afrika weli ay la ildaran tahay saameynta cudurka COVID-19. Dowladdeedu waxay sii wadi doontaa qorshe howleedka wadajirka ah ee iskaashiga Afrika iyo Turkiga, kaasi oo aan u aragno inuu yahay mid waxtar u leh dadaalladayada soo kabashada ee lagula tacaalayo cudurkan. Additionally, Turkey is one of the major providers of educational scholarships for Somali students who are returning to positively contribute to Somali society and our sustainable national economic recovery. Furthermore, Turkish investors are working with their Somali counterparts to invest and create opportunities in many different sectors across Somalia, often living among the people and communities they working with. This is the best sign that Somalia is open and ready for other direct foreign investment from all over the world. Like the rest of the world, Somalia has been terribly affected by the COVID-19 pandemic. Mudanayaal, waxaan mar kale uga mahadcelinayaa walaalkay mudane Recep Tayyip Erdogan taageerada uu Soomaaliya ka geysto ee ay ka mid tahay agabka caafimaad ee muhiimka u ah la tacaalida cudurka COVID-19. Sidoo kale, waxaan Turkiga ugu hambalyeynayaa hindisaha tallaalka cusub ee Turka Fa COVID. Waxaan ugu baaqayaa inuu kaalin hormuud ah ka qaato
wax ka qabashada sinlaan la'aanta talaalka ee ka jirta qaaradda Afrika iyadoo loo marayo isdhaafsiga tiknoolajiyada casriga ah iyo dhisidda awoodaha wax soo saarka iyo warshadaha Afrika. Iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Afrika ay la leedahay Turkigu waxa uu naga caawin doonaa inaynu si wax ku ool ah wax uga qabanno caqabadaha ka dhasha amni darrada iyo colaadaha, isbeddelka cimilada, magaalaynta, sara u kaca shaqala'aanta iyo hoos u dhaca ganacsiga. Mudanayaal, waxaan ogsoonnahay in iskaashiga ay Afrika la leedahay Turkiga ay yarayn karto, xallin karto, oo ay horumarin karto dhammaan badanaha iyaga wada jirka ah, una bedeli karto caqabadihii hore iyo kuwa hadda jira fursado cusub oo laga faa'iidaysan karo. Mudanayaal, aniga iyo wafdigaygu waxaan maanta halkan idinkugu soo gudbinaynaa waayo aragnimadayada annaga oo ka marqaati kacayna waxtarka uu noo leeyahay iskaashiga dhabta ah ee aan la leenahay Turkiga, kaasi oo ah tusaale mudan inay ku daydaan walaalahayaga Afrikaanka. Maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid dhinacyo badan taabanaya oo mid toos ah iyo mid dadbanba isugu jira. Laga soo bilaabo taageerada la siiyo howlgalka nabadda ee midowga Afrika, waxay u suurtagelisay Soomaaliya inaan hadda caddayno qorshayaashayada ku aadan howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya sanadkan 2022, oo aynu si tartiib tartiib ah ula wareegayno mas-uuliyadda sugidda amniga iyaga. Sidoo kale, waxaanu suuqyada u furnay maalgashadayaasha Turkiga, waxay Soomaaliya ka dhigteen hoygoodii. Dhanka kale, dowladda Turkigu waxay ardayda Soomaaliyeed siisay fursado waxbarasho oo ay ka faa'iideysteen iyaga oo wax ka bartay xarumo waxbarasho oo heer caalami ah, kuwaasi oo ku yaala dalkan Turkiga. Ardaydaasi markii ay waxbarashadooda soo dhameysteen, intooda badani hadda waa shaqaale dowladeed, macallimiin, dhaqaatiir caafimaad, iyaga oo dhammaantood door muhiim ah ka ciyaaraya xoojinta yoolasheena horumarka waara iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaanu kordhinay mugga ganacsi ee naga dhexeeya annaga iyo Turkiga. Sidoo kale, annaga oo kaashanayna Turkiga, waxaynu dhisnay kaabayaasha muhiimka ah sida wadooyinka istaraatiijiga ah, dekedaha iyo isbitaalada. Dadkayga Soomaaliyeed waxay Turkiga la yimaadeen maskaxdooda halabuurka ganacsi iyo wax urinta badan, iyaga oo halkan ka bilaabay ganacsiyo kala duwan iyo maalgashiga dhismayaasha. Iskaashiga Soomaaliya iyo Turkigu waa mid ku dhisan faa'iido laba dhinac la ah, waxaana qaabeeya isfahamka wanaagsan ee naga dhexeeya ee aynu ku xaqiijinayno kor u kaca dhaqaale iyo horumarineed ee dalalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii xoojiso xiriirka xooggan ee aynu la leenahay dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga, si aynu u wada gaarno xaqiijinta himilooyinka ka dhasha shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika oo si weyn diiradda u saaraya abuuridda jawi horumar guud oo dhan walba ah, si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo ajendaha midowga Afrika ee sanadka 2063. Mudanayaal, waxaanu soo dhaweyneynaa meel marinta qorshayaasha ka soo baxa shirweynahan muhiimka ah, waxaana rajeyneynaa inaynu si dhow idin la shaqeyno dhammaantiin si aynu u xaqiijino hadafyadeenna. Mahadsanidiin. The Somali government is also committed to working bilaterally and multilaterally to achieve the aspiration of the third Turkey-African partnership, which is very much focused on creating an environment for common development for all sides in line with Somalia's National Development Plan and the African Union Agenda 2063. I thank you all.